waxaa jira agaasimeyaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya xabsi ku jira la xiray, halkaasna ugu wardambeysay lana eedeeyey. Maxaa maxkamad loo soo taagi waayey? Maxay u xiran yihiin? Anigu waxaan ku adoo ahaa waxaamaa kaaga jawaabay su-aashaada. Anigu markaan ahay markaasaa leedahay waxbaad qarinaysaa? Ma jiraan waxaan aan kaa qariyo, laakiin xaqiiqda jirtaa kuu sheegaa. Arrinta maamul goboleedyada oo aad ka dhawaajisay marka laga hadlayo xanuunkan COVID-19-ka ah, sideedaad isaga kaashataan? Ilaa iminka maxaad kala socotaan xoogaha gobollada dalka? Laakiin kuma cadda gobollada iyo hadda tusaale ahaan haddii ay ku jiraan 200 iyo 80 ah, 2 Somaliland, Puntland 3 ama tusaale noocaasa kuma jira, ma ogaan karnaa nambarada ku jira. Laakiin deegaanada laga helay in la sheegaa siyaasad ma aha. In tusaale ahaan la yidhaahdo Somaliland 3 laga helay Puntland siyaasad ma aha. Waya sacaad wasiir, macal wasiir, waa mahadsan tahay. Ma iga ogolaanaysaa hadda foofoowan inaan waco si u shaqaynayaan ogaado aan wareysto ka saxafi ahaan, kadibna aan wareysto dib ugu soo laabano. Dhib ma lahan waqtigaar sidaad samayn kartaa, laakiin aan dhammaysanaan dhihi lahaa hadda foofofornaynkan waa ku yaalla. Waad samaysan kartaa waqtigaar aragtid, waan isla hubinaynaa xitaa waqtiga aan haysano darteed hadaan kaga faa'iidaysanayno. Si bulshada aan ka mid nahay iminka ogaano shaqadooda u socota, in ay yar yihiin ama badan yihiin nabarada sida cayaar cayaarta u waca, iyo in aan laga qabanin haddaad iga ogolaato. May waxba kama qabno anaga waxba kama qabno. Transparentiga aan ummadda aan u nahay ayay sii caddaynaysaa. Waxna kama qabani, waa soo dhaweynaya run ahaantii inaad samaysid. Aad baan u soo dhaweynayaa in aan isla wada aragno. Waxba kama qabno, ilaah intu yiraahdo haa, wax dhiba malahan. Iminka waxaan wacaynaa call centerka 449 inagoo ku bogaadinayna wasiirka iyo tiimkiisa sida wanaagsan ay shaqada u hayaan. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa dhallinyarada iyo takhaatiirta iyo heeganka sida loogu jiro. Waxaan ku wargelin doonaa markay iga qabtaan tiimka, anigu Sabi Cabdi Furaya inaan ahay Awoos Xasan Dalsan ka tirsan. Hadda waxaan wacay nabadka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaal, waxaan ahay Awoos Xasan Maxamed oo ka tirsan Dalsan TV. Waxaan rabay inaan ogaado xogta shaqadiina, bal sidee bay u socotaa hawsha 449? Waxaan ahay Awoos Xasan Maxamed, suxufi ka tirsan Dalsan TV. Waxaan rabay inaan ogaado hawsha 449 sidee u socoto, ka warama. Igu cel walaal, maxaa jira? Okay, gudoomiyaha la ii dhiibayaa dhanka warbaahinta iyo hawsha madax ka ah. Hayo walaal. Waalaykum asalaam walaal Ismaaciil, waxaan ahay Awoos Xasan Dalsan TV ayaan ka tirsanahay 449. Sida u shaqaynayso ayaan rabnay inaan ogaano. Waxaa ila jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid, bal nambarkan shaqadiina ka warrama iyo hawshaad bulshada u haysaan. Recording baan ku jiraa wasiirka ila jooga. Waa la hubinayaa inaad shaqaynaysaan. Waxaan hubinayaa nambarkaas inay shaqaynayo. Marka uu shaqaynaya anigu intaan baan ku ekeyn lahayn. Khayr insha Allah. Waxaan rabaa inaad shacabka Soomaaliyeed xasuusidood u sheegtid in koolkan aad samaysay uu ahaa kool surprise oo annagoo wada hadlayna uu yahay, oo aan wax wara ah mise fikir aan laga haysanin. Anigaa hadda marka ku su'aalaya, sidee baad u aragtaa adeega? Macali wasiir, ra-iisul wasaaraha iyo safarada ama diblomaasiyiinta waxa ay ka shireen annagana waa baahina dalsan ahaan warbaahintan way baahisee. 5 milyan sida loo qeybiya ma noo sheegi kartaa? 5 milyan.